وحمهد إسكاله الله سبحانه وتعالى وسن نبضة نقصو جبجبي امتحان كي قرنك الدكسية السريع فصل كلابي طوانات سنة الدكسية كلابكون إن سدح لباتن لابكون أفر لباتن إن كاسو ما أنت كسو جبجبي وسن نبضة نقول ما ذي دمان إن دلك أردن إن وحن مركو هراء همبلية أدرينا دمان أردي الصوت ما أنت امتحانك وسو جبجبي إن وحن لقيب سنة نفرح هذا أيها يو والدين توذا يو مامو هذا دوسيا ذا يو معلمين توذا أنت بوحن لقيب سنة نفرح هذا إن سنة وذا ما أنتوا امتحانك وسو جبو جبوين وان وهم بليننا جو جا امتحانك وحو أهم دجن وان واحد بدن أو لبعتاء إن دلك دمان وسن كجرين وح وكسو دمان امتحانك سنة وذا إن أدي ذا ديارجرو وذا وحن رنت وحو أها إن تلاو لوريا قي diyaargarowga iyo akhlaaqda iyo anshaxa in kamuuqday ardaydana waxa uu mid aad loogu riyaaqay wada shaqeynta ay la sameeyeen in bahda waxbarashada kormeerayaasha ama in cid ka shaqeynaysa imtixaanka iyo booliska Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya amniga imtixaankuna wax aad loogu riyaaqay in ardayduna xaqiiqatan waxay ahaayeen dad ay kamuuqatay kalsooni in diyaargarow fiican uu kamuuqday een sidoo kale ay ka muuqatay inay u diyaarsan yihiin inay ku guuleystaan imtixaanka sida aad la socotaan imtixaanka waxaa laga galay 36 deegaan baa laga galay dalko dhan ah markii lagu daro gobolka Banaadir 69 xarumood oo dalko dhan ah baa laga galay gobolka Banaadir oo isagana sidoo kale 69 xarumood ah baa laga galay intabana imtixaanka waxa uu ku soo dhamaaday si nabdoon ما جرين واحد عرقلاً ده وأرديه في السمايين وحن أم هذا عدنينا لما بهوين تكقب قادة امتحانك وجوه ريان كرميرياشي وجوه ريان كالياشي أو كحجان إلى لياشي سجارة وحن أم هذا عدنينا إن بهذا أمنية إن سوى انقب أو قادة بوليس كصومالية يجور رنتي موجي إن حلك السينما يوم حوقها إن دذال كاسو كسر سنين امتحانك سينا وضع لجوج قالوا sida ala socotaan imtixaanku waxa uu la bilowday in maalmo barwaaqaysan oo roob badan ay ka jireen ee deegaanada iyo dalka iyo gobolka Banaadir intaba waxa ay muujiyeen booliska Soomaaliyeed kaliya inaysan ahayn inaysan ilaalinayn amniga ay ka shaqeynayaan badqabka ardayda Soomaaliyeed iyadoo la arkay muxuu ahaa ciidanka booliska qayb ka qaadanaya sida ardaydaas imtixaanku aysan waqtiga u dhaafileen qayb ka noqon lahayd ama dhabarkooda ku qaadaan ama gawaari ku qaadaan waan u mahadcelinaynaa anagoo ka wakiila dhamaan bahweynta waxbarashada anagoo ka wakiila imtixaanka waxa uu gaaray deegaano cusub oo ay ka mid tahay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceeldheer iyo Ceelwaaq iyo deegaano kale waxa farxad noo ah aan uga mahadcelinaynaa dhamaan cidii ka qayb qaadatay ee ugu horeeyaan guddigii qabanqaabada iyo diyaarinta imtixaankii qaranka in si nabad ah uu ku gaaray sidoo kale waan bogaadinaynaa waana ka mahadcelinaynaa howlgalka imtixaanka ma ahan imtixaan maalmo ku bilowda ma ahan wuxuu u socdaa ku dhawaad 6 bilood waxa uu ka bilowdaa ardaygaas in la ilaaliyo la hubiyo in uu qaatay manhajkii qaranka oo xogtiisu ay diyaarsan tahay oo u diyaarsan inuu imtixaanka u fariisto howlgalka ka bilowda halkaas ka bilowda ayaa waxa uu ku dhamaada maalinka imtixaanka la qaadayo oo la furaa imtixaankaas iyo ku dhamaada waxa isugu jira hubinta ardayga xogtiisa inuu manhajkii qaatay iyo tayada waxbarashada diyaarinta iyo dejinta imtixaankii daabulidii geyntii goobaha imtixaanaadka loogu talagalay in lagu qaado qaadista imtixaanka ilaa imtixaanku si nabad ah ugu soo dhamaado ay ka mid tahay waxyaabaha maanta aan halkan u taagannahay dabcan intaasoo dhanna waxaa ka qayb qaadanaya saraakiisha bahda waxbarashada iyo saraakiisha caawiyaasha ee la shaqeynaya sida la socotaan ma ahan howl yar marka hawsha intaas la eg imtixaankii loo baahan yahay in imtixaanku ku bilaabo si nabad ah waxaa mararka qaar dhacaysa marka in dad haddee mas-uuliyad daro ama xilkas la'aan ay u geysay in imtixaanku ay iska carqaladeeyaan ama de loo laga gudbiyo in xuq qaldan laga gudbiyo anagoo intaas muxuu ahaa in ka hortagaynana waxaan aad uga mahadcelinaynaa booliska Soomaaliyeed dad baa jira oo arrintaas in lagula xisaabtami doono loo soo qabtay waxaan u daynaynaa in booliska Soomaaliyeed iyo ciddii kala shaqeynaysa ilaalinta ugu horeyso waxa ay ka soo saaraanan insha Allah aan sugi doonna ugu dambeyntii dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxay u gudbi doontaa wajigii labaad ee ah saxida imtixaanka iyo soo gudbinta muxuu ahaa result-iga ama natiijada ardayda
waxa barbar socon doona ardayga cabasho qabo waa ay furan tahay cabasho ardayga cabasho ka qabo habka imtixaanka cabasho waxa u furan inuu soo cabdo wasaaraduna markastaba xafiiska imtixaanaadka waa u furan yahay inuu la falgalo ardayda Soomaaliyeed ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo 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 dhamaan ardayda Soomaaliyeed waxaan idinku hambalyeynaynaa inuu imtixaanka idin soo gabagabooway waxaan idinku hambalyeynaynaa akhlaaqdii iyo wanaagii iyo xilkasnimadii aad muujiseen intuu imtixaanka socday waxaad caddayseen in aad tihiin dadkii mustaqbalka u ahaa qarankeena Soomaaliyeed waxaan u mahadcelinaynaa booliska Soomaaliyeed oo ka qaatay kaalintiisa una soo bandhigay ardayda ugu sareysa ee kaalimaha sare ka gala dalka in ay siin doonaan ay noqon doonaan mustaqbalka saraakiisha Soomaaliyeed dalka maamuli doonta طبعا وزارتنا ان شاء الله سلمي ذا سند والبابا ارديده اوغو سريسه دلكا waxay ugu tala gashay abaal marin waana la soo bandhigi doonaa duu ilaahay yiraahdo mar labaad iyo mar saddexaad waxa idin leenahay hambalyo fasax wanaagsan adinka iyo maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta dhamaantiina waxa idin direena hambalyo waxaan u mahadcelinayaa in baahda saxaafada oo xaqiiqatan inta imtixaanka socday ka shaqeeyay in ay soo gudbiyaan dhabta saxda ah ee imtixaanka uu ku socdo iyo dahfurnaanta imtixaanka uu ku socdo iyo shaqooyinka laga haayo dhammaantiin idinkoo isku duuban waan idin mahadcelinaynaa mar kale hambalyo hambalyo fasax wanaagsan aad u mahadsantahay.